wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay in 6 kiis oo cusub ka heleen xanuunka COVID-19 gudaha Soomaaliya ayaa kala 4 rag iyo 2 dumar. Gaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegay in 6 qof in qofka lixaad uu yahay muwaadin u dhashay dalka Bangladesh. Waxa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24 saacadood ee u dambeeyay ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin 6 xaaladood oo 6da xaaladood 4 ka mid ah ay rag yihiin halka 2 ka mid ahna ay dumar yihiin. 6da xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan 4 xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo 2 xaaladood oo magaalada Burca ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan 5 xaaladood waxay ka soo jeedaan Soomaaliland halka uu qof ka mid ah ka soo jeedo waddanka Bangladesh. Qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno xagga da'da 5 xaaladood ee 6 xaaladood ee soo kordhay, 2 xaaladood oo ka mid ah da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir, halka 4 xaaladood kale da'doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Marka 4 xaaladood waa da'da u dhaxaysa 40 ilaa 50, halka 2 xaaladoodna ay u dhaxaysa da'doodu 20 ilaa 30 jir. Sidaa daraaddeed, xaaladaha guud ee waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay marayaan 40 xaaladood oo laga helay xanuunka muddadii ay hawsha waday wasaaradda horumarinta caafimaadku. Marka la eego dadka ka bogsaday amba xanuunka ka ladnaaday, waxa ay marayaan 7 xaaladood oo la hubiyey inay xanuunkii ka ladnaadeen ama ay ka bogsadeen oo shaybaadhka lagu hubiyey. Tirada dhimashadu waa intii hore waa 5 xaaladood, wax dhimasho cusub oo 24 saacadood ee u dambeeyay dhacayna oo ay wasaaraddu xaqiijisayna ma ay jirto. Marka aynu ka hadlayno hawlihii ay wasaaraddu waday, hawlaheennii aynu ka wadnay xuduudaha sideedii ayay u socdaan 24 saacadood ee u dambeeyayna waxa la hubiyey oo laga hubiyey calaamadaha xanuunka sida xumada 2,264 qof oo la socday baabuurta ganacsiga, halka aan la arag wax xaalada ama wax xumad ah oo dadkaasi ka jira ama qof la reebay ama la karantiinimeeyey. Tirada karantiinka inoogu jirtaa waa 46 qof ayaa weli inoogu jira karantiinka, halka aynu dadka iska soo diiwaangeliyey inay si mutadawacnimo u shaqeeyaan sistemka ay wasaaraddu samaysay ama websiteka wasaaradda ku dhex jira, dadka isku sii diiwaangeliya online-ka ahi waxa ay marayaan 794 kaadir oo wata xirfadaha kala duwan ee caafimaadka. Gaasimi waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo bulshada lagu marin habaabinayo oo wax ka sheegaya shaybaadhka lagu baadho COVID-19 taa lagu kalsoonaani karin shaybaadhka. Gaasimaha ayaa sheegay in shaybaadhka lagu baadho COVID-19 uu yahay mid casri ah oo ay soo iibiyeen hay'adaha caafimaadka adduunka. Gaasimaha horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegay inay ruqsadii kala noqdeen Dr. Cabdirasaaq Ismaan Gaboobe oo ahaa mulkiilaha rugta caafimaadka ee Formula 10 shalay dhaliilay shaybaadhka caafimaadka Soomaaliland. Dr. Xirgeeye oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi oo wax ka sheegaya shaybaadhka qaranka Soomaaliland oo weliba sheeganaya inay yihiin dad ama dhakhaatiira dhakhtarmo ah laakiin dad sheeganaya professional caafimaad oo leh aqoon baan u leeyahay. Waxaan lagu shaqaynayaana wax lagu kalsoonaan kara maaha. Waxaan bulshada u sheegayaa shaybaadhkeennu waa shaybaadh casri ah oo ay inagala shaqaysay ama ay soo iibisay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa soo iibiyey oo keenay oo soo hubiyey oo taskareeyey ilaa iminkana inala jooga oo inala shaqaynaya hay'adda caafimaadka adduunka. Hay'adda caafimaadka adduunku
ومرجع اللون نقضه مركدين عافماتك لقى هذليه هداي تايدين عقوال تجا يا هداي تايدين عطيده يا هداي تايدين عسيرتيفيكيشن ك أما قوانسجا وهيد اللون نقضه أنا آدي يا آد وحمة هاي قف كجنا عسنا يودنك أوليسن كهلي وسارد عافماتك أولي بوح ويبين يا أنا يا هين وح أي هيد دبليو إتش أي سيرتيفيك رئيسي أما وح الدنيا دي يذكر عسنا تايري وعتريان إنه الدراسة سيستم كي عافماتك إيه ودن كلجو معمول يوردن وحن هالكن كعدين يا إن إنك هسي وسارد عافمات كلجا بلابا ما أنت كلا نقطة رخصة دي أي سي سي وكش قيسن يي أو أحد بيرميشن كا إنه كش قين كرو سومالي لاند وسارد عافمات كوي كلا نقطة وحن إنه قد بينا إن هاي ده كش قدله إن إنه كش قين كرين قف عين كاسو كلا أهي قرن كسومالي لاند إنه ولي بددنا إنه أديه قدونا كرين iyada oo marka horeba ay shiki weyn uu ku jiray hawsha uu ka hayo ama hawsha caafimaad ee uu gacanta ku hayo waxaan markale ku celinaynaa dadka uu soo qaatay ninkaasi ee uu tusaalaha u soo qaatay ee madaxweynaha Tanzania iyo Madagascar ma aha waxa adduunyada walaal wada socdaa ma aha wax la isku raacsan yahay oo dunidu ay ogolaatay cambaareyn weynina way ka timid sida ay wuxu wadaan وانا سرع عقل يري قبل ما تيفي.